magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland caawo sidaad arkaysaan shaaricyada waaweyn waxay isugu soo baxay boqolaal dad oo isugu jira haween dhalinyaro rag kala duwan waxaana caawo la weynaynayaa xuska 18ka May 2003 ka soo wareegtay markii ay Soomaaliland xurriyadeeda ama madaxbanaanideeda dib ugu soo noqotay jamhuuriyadii Soomaaliya maalinta beriya ayaa la xusayaa balse caawo inta badan gaadiidka ayaa waxaa laga joojiyay suuqa muhiimka ee bartamaha magaalada Hargeysa iyadoo goor dhowna bandowba lagu soo rogay oo dhaqdhaqaaqa gaadiidka la joojin doono laakiin dadka shacabka ayaa lugaynaya iyagoo halkan isugu soo baxay waxaad arkaysaan haween tiro badan iyo dhalinyaro toban shaaricyada magaalada iyagoo xusaya xuska koobiyada gurada ka soo wareegtay 18ka May halkan waxaa taagan wariyaal badan oo runtii doonayay in ay tabiyaan xuska 18ka May oo diyaar u ah ilaa caawa ilaa beri waxaa laga yaabaa inay soo jeedaanba Cabdirashiid Cabdiwahaab baa ku bilaabaya oo ah agaasime ku-xigeenka telefishinka Universal Cabdirashiid soo dhow xasan saleebaan haaruun aad baad u mahadsan tahay waxaa ku sugannahay waddada weyn ee hormarta madaxtooyada ama wadnaha ah shacab kumanaan kun oo qof ah wadooyinka isugu soo baxay wadada waxaa laga xidhay mataqaanaa gaadiidka berri waxay ku beegan tahay 18ka bisha shanaad oo ka soo wareegtay 30 sannadood 1991 markay Soomaaliland qaranimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale waa maalin Soomaaliland iyo shacabkeedaba ku weyn waa maalin dadkoo dhan ku weyn waa maalin nagu wada weyn waxay dadkani halkan u joogaan in maalintaasi iyo sanadgurada 30-aad ay eegaan ay dadka farxadda kula dabaaldegaan xasanow innaguna maalinta berriya oo saanadaha ciidanka iyo ciidankuba halkan mari doonaan aynu soo tabin doonno waxaan uma daleynahay muxuu ahaa sanadgura wacan Badri Koosaar Maxamuud ayaa isna ka mid ah wariyaasha waaweyn ee soo tabin doona munaasabadan caawa casar dheere ayuu yimi halkan ilaa berina uu ku sugnaan doonaa bal Badri ka waran doorka ay saxaafaddu ka qaadanayso xuska 18ka May iyo dabaaldegyada Casan Galeer saaxiib marka hore aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa warbaahintu runtii qayb libaaxle ayay ka qaadanaysaa marka loo eego halkan barnaamijyada ka soconaya tabintooda dabcanta waxa iska leh in warbaahinta sidaad og tahay marka ilaa casarkii weli joognay shacabka Soomaaliland oo kooxu socda oo weliba qaybta Hargeysa dadka ku sugan ayaynu ilaa galabta halka socday dareen farxadeed ayaa dabcan ka muuqatay markaad eegto Soomaaliland waa maalin ku weyn markaad eegto xuskani dawadayaal boqolaal dada ayaa halkan isugu soo ururay sidoo kalena ciidamada ammaanka Soomaaliland ayaa iyaguna gaaf wareegaya magaalada oo ammaanka sugaya waxaa yana halkan joogta Sagal Beeldeeq oo ka mid ah wariyaasha soo tamin doona Sagal sanadguradii misaad bay ku tahayaad ka qayb qaadanaysa adiga wariyaha waxay ii tahay sanadguradii sharaad ee ka qayb qaadanayo aniga oo wariye ah waa ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo xuska 18ka May sanadkii shanaad anoo reporter ama wariye ah oo shacabkayga u tabinaya sida ay u dabaaldegayaan aad baad umahadsan tahay waxa halkan taagan hablo calanka Soomaaliland ku soo labistay oo iyaguna halkan jooga oo maalintaasi weynaynaya walaal soo dhawaado magacaaga ku bilaabaya waan dhawaa walaal magacaygu waa Roode Axmed Jaamac waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay habeen idin may waxaan kala salaamayaa ciidamada qaranka nooc kasta yihiinba waxaan leeyahay habeen idin may aad baa mahadsan tahay waxa kaloo iyana calanka sidata walaal soo dhow waan dhawaahay magacaygu waa Hodan Xuseen Ciro waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha qaranka horta mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan salaamayaa oo kale askarta ammaanka sugaysa waxaan ummadda islaamka oo dhan leeyahay all Soomaaliland deris meel kasta joogaan xuskii 30-aad ee maalinta 18 May happy 18 May aad baa mahadsantay